first line. I don't think I would be on a dating app. Right. Waa shaqay mushkilad socota Sharda Kabur. Maantana waxay noqotay madusha laga saaray inay tahay sababta roobka baajiyay ciyaartan oo ay daawanayeen malaayiin qof oo soo xadiray garoonka intii ay socotay ciyaarta horyaalka heerka koowaad ee India iyo ciyaaraha cricketka oo aad looga xiiseeyay gabi ahaanba isla dalkaasi. Maxay tahay sababta loogu dhagan yahay waqtigan jilaayadii aktaradaadka loo wada jecel yahay ee gabadha lagu magacaabo Sharda Kabur? Sidee ayaa dusha looga saaray roob uu Ilaahay maamulayo oo ka soo daaya samada xilligii ay ciyaartu socotay? Maxaa ka jira inay ku biirtay shirkadaha aflaanta galmada ama mashaxumada? Maxayse waxaan oo dhan ugu wada dhaxayaan isla labo isbuuc gudahood? Shirqool Nacaybe mise sababo kale? Intaas iyo qodobo kale oo xiise leh ayaan kaga jawaabi doonaa barnaamijkeena gudihiisa, balse ka hor waxaan rabaa intaynan si weyn u dhexgelin sheekada inaan idinka mahadceliyo sida quruxda badan aad ula falgashaan mar kasta muuqaaladeenna. Anigoo la garaynaya sabskribe dhaayo ku soo biiraya channelka iyo youtubekeena Baldahab TV, ana waxaan idin leeyahay waan idin ogaaya midtaasi mahadsan idin saaxiibayaal. Boqoradda qosolka iyo mukurka gabadha ay dad badani ku naanaysaan jirkooda magaceedoo dhammaystirina waa Sharda Kabur. Waxaa dhalay roog cadaagii iyo kaabaladarkii weynaa ee Shakti Kabur, Soomaaliduna ay u taqaano Maana Qacow. Waxay adduunka ku soo biirtay 3 Maarso 1987 kuna dhalatay magaalada Bombay, gobolka Maharashtra, dhulweynahaasi Hindiya. Haddana waxay jirtaa ayaan odhan karnaa daahan gabadhaasi 36 sano. Sharda Kabur waa mid ka mid ah atarishada iyo jilaayada loogu xiisaha badan yahay dhankaasi iyo Bollywood, waxayna liiska hore ama faafta hore kaga jirtaa gabdhaha lacagta ugu badan ku sameeya aflaanta amaba ugu sumcadda badan. Balse sidaasi oo ay tahay, waxaa muddooyinkii u dambeeyey soo badanayay kilibyo iyo muuqaalo hoos loogu dhigayo sharafteeda iyo magaca ay ku leedahay adduun weynaha. Haddaba aan isweydiinno, maxaa ka jira muuqaaladaas run mise been? Maxaynay tahay sababta sidoo kale loogu eedeeyey inay tahay musiibo, taasoo xataa sababteeda darteed roob u baajiyay ciyaartii wiigana finalka ciyaaraha cricketka oo ay ka ahayd Sharda dadka ku sugan isteeshanka laga tabinayay ciyaarta? Maxaase iska galay ayaan oran karnaa Sharda Kabur iyo roob aan ognahay gabi ahaanba inuu gacantiisa ku jiro Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Oh, hey, happy birthday. And this is also because of you, of a wonderful rapid fire. Thank you so much. Thank you. Sharda Kabur waxay ka mid ahayd dadkii caanka ee ku sugnaa istuudiyaha intii ay socotay ciyaartii finalka ciyaaraha cricketka ee dhexmarayay kooxaha kala Gujarati Titans iyo China Super Kings. Haddaba sidii caadiga ahayd, ciyaartan oo ay soo xaadireen malaayiin qof maadaama ay ahayd final, ayaa mar qura waxaa cirka iyo dhulka xidhay roobaad culus kaasoo gabi ahaanba baajiya madaxda ka soo galay ciyaarta. Haddaba dadka dacaayada badan iyo kuwa sharwadayaasha ayaa isla markiiba ciwaanada uga dhigay sheekadan Sharda oo musiibadeeda ciyaartaasi ay u baqatay maadaama ay timi istuudiyihii ciyaarta laga tabinayay. Gabadhan ayaa waxay leeyihiin waa saaxiibal roob, waana dadka aadka u jecel roobka. Si la mid ah waxay caddayma uga dhigayaan ama ay ku camiranayaan qaar ka mid ah heesaha ay samaysay ee ku jira aflaamta ay soo jeshay, oo ay ka mid yihiin heesaha kala Bareeshe, Jamjam iyo Tumhay Ho. Dhammaan heesahaasi waxay ku duubaysaa xaalad rooba, waxaanay u muuqataa qof jecel roobka, waana sababta ay u leeyihiin gabadhii roobka jecelayd waxay kalafatay ciyaartii finalka markii ay timi garoonka. Sharda waxaan odhan karnaa dadka sheekadani ku soo gudbiyey waa laba qaybood, qaar neceb oo sheekadeeda ama gabi ahaanba ku tilmaamaya iyada mid musiibo ah oo gabi ahaanba galaafanaysa wax kasta, halka kuwa kalena gabi ahaanba ay ku camiranayaan oo ay keliya dacaydeynayaan maadaama ay u soo qaadanayeen heesahaasi ay ku duubtay roobka. Tu hi hai mujhko bata de.
dhanka kale waxa hadalhayn badan ka dhalatay oo jiray iguna muqaalaasha xuma oo laga baahiyay shirdhaac kabuur kuwaas oo la gaarsiiyay heer la yiraahdo waxay heshiis dhowr sano la galeysaa shirkadaha sameeya muqaalada galmada ama aan dhahdeen xumada shirdhaac kabuur ayaa waxa la saaray wajigeeda muqaaladu mar u adeegay shirkadahaasi aan quruxda badnayn waxaan ciwaan looga dhigay shirkadaasi shirdhaac kabuur oo ku biirtay shirkadaha boonka ama filimada madmadow ee loo yaqaan night club-ka haddaba waxba kama jiraan sheekadaasi waana jaifo iyo fadaaxad keliya dusha laga saarayo jilaayadan da'da yar si gabi ahaanba loo baabiiyo sumcadeeda bollywood iyo adduunka labadaba hadday run ahaan lahayd waxa wax ka qori lahaa websaydyada iyo ilaha ugu caansan dhankaas iyo miidiyaha ama waxaa soo qaadan lahaa nidhaahde BBC-da guardian iyo weliba websaydyada ugu caansan dalkaasi india maaha iyadoo qura sidani atirshadahay hore ugu dhacday oo balse waxay hore loo jaayfiy ama wax looga sheegay kuwa ay ka mid yihiin Priyanka Chopra, Manisha Gorilla, Kareena Kapoor iyo gabdho kale oo badan. Sheekadan waxaa aaminay dad badan oo umileeyay inay tahay run balse waxaan odhan karnaa waa been caddaan ah oo wadatoodeeda waxaba u daran misena iga qosliyey soomaalida oo meel kasta ku soo qoraya dhanka tiktok war telegramka igu soo dira miyaana inantii soo saareen filimaantii cajiibka war gabadhu waa ay socotay iyo imika waxay noqotay international allah xumaan jeclaa dadku waxay soo dhigtay hal sawir dhowaan shirdhaac kabuur barteeda instagramka kaasoo ay timaha iska jartay ama gaagaabisay waxaase mar kale cajiibeed ama iga qosliisay dadka oo leh markiiba waa ay saxan tahay shirdhaac kabuur maadaama ay iska jartay timaha waa inay la soo baxdaa weji kale waa macquul xataa inay iska bedesho wejiga oo ay samaysata ama saarata weji kale waayo waxa uu yaalla training badan ama shaqo kale oo cusub subxaanallah haddaba daawade sidee ayaad u aragtaa adugu warkan been abuurka ee laga faafiyey jilaayadan aad kaloo wada jecel yahay ee shirdhaac kabuur mar kale muxuu yahay aad filaysaa nacaybka intaasi leeg ee loo qabo heer xataa lagu eediyey gabi ahaanba inay xataa joojisay iyadoo ama galaafatay ciyaartii kadib markii ay joojisay roobka maxay ka faa'iideena ay kula tahay arrintan inay sameeyaan oo si ugu dhaaf fikirkaaga sidaad u aragtay sheekadeenna maanta iyo muuqaalka aad jeceshay inaan ku xijinay intaba laygaree fideoga subscribe channelka oo ku soo biir youtube-ka nobal dab tv lana wadaag saaxiibadaada aad tii ay macquul tahay.